عارض والله نقضاء دل كان إذنك إسكالي فيري نين وين سيدان بريكو وقصح بنا سيد بريكو سودويا هدا أنيقا حبد إيقا كوريدي ود أنيقا حبد دي آدي ترايد قريان ريدا هدا أني لا يدورن سيد بريكو ودنك إيقا حكومة إسا shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay tanaasulkii uu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii uu hortagay maanta baarlamaanka Soomaaliya isagoo dib uga laabtay muddo kordhintii hay'adaha dawladda ay u sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen shacabka Muqdisho in xilligan waqtigii loo baahnaa ay ku soo aaday tanaasulka uu la yimid madaxweyne Farmaajo isla markaasina loo baahan yahay in dalka doorasho uu aado waxay soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed sidoo kale in lagu laabto doorashadii dadbaneed ee heshiiskii 17kii September qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabeelle TV ayaa aragtidooda sidan u cabiray waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro badbaadiyaasha qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka badbaadiyey magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ra'iisul wasaare madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed tanaasule ra'iisul baarlamaanka baarlamaanka sharafta leh ee 10aad waxaan idin kugu hambalyeynayaa sida aad dalkiina dadkiina shacabkiina magaalada Muqdisho oo masaakiinta oo meel u barakacaan aan aqoon meel ay aadaan aan aqoon ramadaan ku dhex jira aa uga badbaadisteen xabadii dhibaatadii waan idiin hambalyeynayaa ilaahay waxaa idin kaga baryayaa beddel khayr qaba ramadaanka fadligiisa wixii aan noo samaysan oo wanaag ahaa inuu ilaahay idin kugu beddelo waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka mucaaradka ah mucaarad waa la noqdaa dalkan idinka iska leh fiiri nin weyn sideen biri kuugu saxbinaa see biri kuu soo dhaweeya haddaa aniga xabad iga kor ridid ood aniga xabaddii aad itraayd qoryaan rida haddaa ani la idooran see biri waddanka iigu xukumaysaa seen kuu jeclaana waa idin baryaaya dhibaato iyo xabad la rida hadday faa'iido leedahay dowladdii 21 sano sharafta lahayd oo isbitaal lacag la'aana iskool lacag la'aana waxbarasho lacag la'aan wax walba aan ku haysanay aad daqiiqad aan naga rideen waxaa ku bedelateen waan garanaynaa waa taagnaani ma garatee waan idin baryaynaa fadlan oo bliis oo bliis waxaa idiin sheegay dagaal ma rabno dadka shacabka Muqdisho haddaan nahay Muqdishoan ku dhalanay waa ku kornay waxbaan ku baranay dagaal uma baahnin qabiil ma rabno qabiil dhibaatadiisa waa aragnay ilaahay waxaa idin kaga baryaya xaqa inuu ilaahay idin tuso labadooda waxaan ka codsanayaa inay shicibka ayna qixin ayna maxaadaanay dhibaatana u geysan sidoo kale waxaan u ambalyeynaa ra'iisul wasaaraha ugu qaalisan abid ee soo maray soomaaliya mudane maxaadaanay rooble maxamed injineer rooble ayaa maanta guul weyn gaadhay oo maxaa buuxiyay booska cabdiqaasin iyo nuur cadde oo maanta dadka Muqdisho badbaadiyey ra'iisul wasaarena aad baan hambalyeynayaa waxaan leeyahay guulayso doorasho cadaaladan waddanka u qabo waxaan ula hadlaynaa nimanka mucaaradka ee Danay iyo Axmed Madoobe ka yimaada gobolladaad xukumaysaan oo yimaada caasimadda dalku ha aado doorasho waxaan ku dhiirinaynaa rooble tallaabo geesinimo ah inuu ka qaato arrinkaa oo dhexdhexaadnimoa dalkuna doorasho inuu aado aan rablaa marka ummadda Soomaaliyeed uma baahna khilaaf uma baahna isqabsi uma baahna wax kasta oo keenaya dibdhac waxa loo baahan yahay doorasho la galo nabada in kii ilaahay u qoro uu ku soo baxo madaxweynuhu uu ku mahadsanyahay maanta sida qiimaha badan uu hadlay awalan waxaan bogaadinayaa oon soo dhaweynayaa tanaasulka madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo waxa kale oo aan halkan uga baaqayaa garabyada mucaaradka inay iyaguna tanaasulka mid la mid ah inay la yimaadaan waxa weeyaan ummaddu waa daashay waa rafaaday dhegtaa u taagan waxa weeyaan barakac qax dhibaato ma qaadi karaso waxaan garabyada mucaaradka u soo jeedinayaa iyaguna inay kaalintooda ka qaataan oo ay tanaasulka ka qayb qaataan waxaan labada garab ama labada dhinac ee xukuumadda iyo mucaaradka leeyahay madal kasta oo aad ku wada hadlasaan muran baa ka yimaada maanta waxaan annagoo dhaqankii anigoo ah Suldaan Cabdigahid Maxamed Jaamac Suldaanka Nabadda waxaan leeyahay maanta madashaad ku wada hadlasaan inaan goobjoog ka ahaano aad iyo aad baan u danaynanaa si haddii wax ka yimaadaan dhaqanka uu marjac uu noqdo naha kale oo dowladda ka soo horkajeeda waxaan leeyahay mucaaradka ah waxaan leeyahay ku soo dhowaada wadahadalka doorashada baa loo dareerayaa sidii doorashada loo qabanqaabin lahaa oo doorasha dalka uga dhici lahayd kala hawlgala ra'iisul wasaaraha oo loo wareejiyey doorashadii iyo maamulkeeda iyo amniga waxaan rabaa inay kala shaqeeyaan
xubnaha mucaaradka inay kala shaqeeyaan doorashada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan si doorasho dalka uga dhici lahayd. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in awooddii doorashada uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo xilligan wixii ka dambeeya si aan baqaadi doona doorashada la filayo in ay dalkan ka dhacdo. xasan kaafi xaaji maxamed shabelle tv muqdisho. premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank. faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaan account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet.